qaramada midoobay ayaa ka digtay dib u dhac ka jawaabid looga hortagayo macluusha ka jirta Soomaaliya iyadoo in ka badan 200 kun oo qofood ay qarku saaran yihiin in ay u dhintaan macluul qaramada midoobay ayaa masiibo degdeg ah ku tilmaamtay xaaladda 213 kun oo qofood oo ka mid ah dadka ay si xun abaartu saameysay kuwaas oo qayb ka ah qiyaastii 7.1 milyan oo Soomaaliya ku nool 4 xilli roobeed oo xariir ah ayaa Soomaaliya wajahday roob yari taas oo sababtay abaartii ugu darneed muddadii 40 sano kadib waa inaan si degdeg ah wax ugu qabanaa sida loogu hortagi lahaa masiibada bani'aadnimo madaxa hay'adda cunada adduunka ee Soomaaliya ayaa ku yiri warbixin uu soo saaray Isniintii tirada dadka ay soo food saartay gaajada iyo macluusha ayaa kor u kacday 160% iyo bishii Abriil sida ay sheegtay hay'adda cunada iyo beeraha FAO iyo hay'adda ka digta macluusha ee kan ka maal geliyo Bimaalo Center Moolka Bimaalo Bari dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalo Center xog ballaaran ma naga siin kartaa Ha Moolka Bimaalo oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalo Baashaal ha u maleynaya baana hawaasnimo bilaash ma aha hadalkaygu Bimaalo Center waa mool baaxad weyn oo boqolaalshay oo kala nooc ah barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys ma aha tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto ha ahaato elektaroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso Bimaalo Center Moolka Bimaalo waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyay waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektaroonigga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan make-up tayadiisu sareyso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyay oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalo Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan ka lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyay Bimaalo Center xarunta ganacsiga ee Bimaalo barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee macalin Bimaalo